waxaan saaka soo booqanay shaqo weyn oo ay hayaan dhalinyarta garbaheeda taagan in inmaya hablaba leh ee shaqada weyn qabtay ururka cafaarigsi cafaarigsi macnaheedu waa baraarug in dadku saw fahmaan baa wanaagsan in ururka cafaarigsi waa urur ka shaqeeya arrimaha bulshada oo dhan dawlad hoos ahaan aad iyo aad bay nolosha shaqeeyaan wayna garab istaagaan in badan baanay garabkayaga ahaayeen ilaahayna waxaan ugu baryaynaa dhalinyarta dadaalaysa in ilaahay garabkooga galo hankoogii himiladoodana ilaahay u dhameystiro maanta shaqada ay hayaan waxa weeyaan waa shaqo aad iyo aad bulshadeennu aanay ay moogan tahay waa shaqo in badan dadkeennu ay ka xaroogadaan waa shaqo u baahan cibro iyo cilmi iyo caqliba u baahan waxa weeyaan inamadaasi hablahaasi intay contribution ururiyeen oo dadka muxsiniinta iyo ciddii wax bixin karaysa hal hal dollar boqol boqol shilin halka ugu yar intay ka ururiyeen ayay maalin walba oo bisha barakaysan ee rabadaan ay raashin kariyaan raashinka way qaybiyaan waxay sameeyaan waxyaabaha iigu yaabka badan leen soo arkay waxaa ka mid a inay sahan diraan sababtoo ah dadkan maanka iyo maskaxda ka buka meelo gaara ma joogaan waa dad soconaya oo gruub muxuu ahaa shaksi shaksi u soconaya shaksigaasaa la baadi goobayaa tiiman bay diraan tiimankaasi sahan bay ku maraan way soo wareegaan halkii qof xanuunsan ayay kusoo arkaanba way soo sheegaan communication fiican bay leeyihiin kadibna waxay dhahdaan halkaa qof baa jooga u geeya qof walba bartiisay ugu geeyaan maalinta jimcuhu waa maalimaha ugu hawsha badan leh because of meelihii lagu yaqaanay ay joogi jireen badanaa ma joogaan oo waxma yeelaan marka nin walba meesha uu ka tegaya marka sidaa lagu helaaba adagba aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa shaqada wanaagsan inaad haysaan ilaahayna waxaan idinka baryaya inuu miisaanka xasanaadka idinku daro sadaqaduna waxa weeyaan waxaan ku boorigelinayaa oo ku dhiirinayaa dadka inay wax ku soo darsadaan oo sadaqadaa la baxaan oo qof kasta oo wax muxsin oo wax bixin karaaba sadaqadaa la baxo ilaahayna waxaan uga baryaynaa bishaa barakaysan ee khayrka badan leh waa dhallinyartaasi inuu ilaahay nooga yeero hogaamiyaashii beritoole asalaamu calaykum.